fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal meel waliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, ku soo dhawaada warka habeennimo channelkiina. Qodobo badan baa inoo socdoon, caawa ku soo qaadan doonaa warkeena kan oo uu qayb ka yahay kadib markii toddobaadka maasi loo istaagay oo jamaahiirtii Betis ay ciimamada ku tuureen umurun baa dhexmaray taageerayaasha Cristiano iyo taageerayaasha Messi. Kuwii Ronaldo waxay yiraahdeen war Betis baad sheegaysaan oo koox yar ah, war annagu Juventus baa noo istaagtay ciimamada nagu tuurtay. Kadib murankii dhexmaray taageerayaasha Cristiano Ronaldo iyo kuwa Messi ee Soomaalida Ronaldeysan ee hadda Messiyeysan, murankii dhexmaray kadib toddobaadku kanu, waxaan caawa kuu sheegayaa taariikhda cayaaryahanadii loo istaagay. Waxaanse kuu sheegi doonaa cayaaryahanka tirada ugu badan taariikhda loo istaagay, ma ninka ama Messi, ma Cristiano, ma Ronaldinho iyo Maradona iyo kuwa kaloo badan baa jiri doona. Waxaanu kaloo caawa qodobadan ku soo qaadan doona warkeenu ka mid a Chelsea, ninka Britain ugu hataajirsan baa doona inuu iibsado, iyo qodobo kale ayaanu ku soo qaadan doonaa caawa qayb ka yahay tababarayaasha abid ugu fiicnaa Kamal Daariga oo la soo saaray, iyo qodobo kale baanu ku eegi doonaa anigoo qodobada la socodsiinaya caawa hadda warkiyo faahfaahsan. Oh, toddobaadka kan markii ninkii gaabnaa ee Messi ciimaamadiisa garabka lagu haysa kari waayey oo uu ugu dhaliya gool la yaabay oo uu hadrig weyn gaaray odaygu booliisyon wax kale ah, gool aanan wax laga qaban karin, iyo goolkii cajiibka ahaa ay dadku dhan wada kaceen oo reer Betis ay yiraahdeen war waa iska turnay ciimaamada ee gacmahoodu isu geeyay way sacbiyeen. Waxaan caawa kuu sheegayaa taariikhda cayaaryahanno badan kubadda cagta oo loo istaagay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka gaaban ee Messi inuu yahay taariikhda cayaaryahankii ugu badnaa ee loo istaagay. Mar ka badan baa loo istaagay Ronaldo, in ka badan inta loo istaagay baa Messi loo istaagay, in ka badan Ronaldinho baa loo istaagay, in ka badan Maradona loo istaagay, in ka badan cayaaryahan walba oo Kamal Daarigan soo maray geedkan la ariyay dadkii soo ciyaaray, ninka gaaban ee Messi baa dadka ku kalifay in marar badan loo istaago oo jamaahiirta ku qasbay in sacab iska sacbiyaan oo ay micnuhu xirfadiisa iyo mucjisada uu sameynayay ay mataqaanaa qaban indhuhu ka qarsa kari waayaan oo ay mataqaanaa taageerinimo meel iska dhigeen ciimamada iska tuureen. Marka caawa waxaan eegi doonaa taariikhda, waxaanu eegi doonaa cayaaryahanka ciyaaryahanadii loo soo istaagay ee jabahirta ciimaamada ku tuureen baanu arki doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa caawa, ninka la yiraahdo Messi ayaa ah taariikhda cayaaryahanka in badan loo istaagay, waana in ka badan cayaartoy kale kubadda cagta soo maray. Arrinkan wuxuu ka dambeeyey kadib markii toddobaadkan isqabsadeen taageerayaasha Ronaldeysan ee Soomaalida iyo kuwa Messiyeysan ee Soomaalida. Reer Ronaldo soo boodi, horta way xanaaqeen, madaxa xanuunay, micna madaxa kala go'ay habeenkii dhammaa markii Messi hadri ka dhaliyay Real Betis oo caalamkii dhan Messi qabsaday. Qaarkood eriyay kor saareen oo ay kala jeedeen inuu yahay Messi goat. Goatku maahan arigii ariga ahay maaha, ee waxay kala jeedaan in ninkan uu gaaban yahay greatest of all time, kii maalinkii banooniga aariya lagu shubay, maalinkii geedkan la aariyay, markii aariya lagu shubay hal yar hal haraantiy la yiraahday, kii ugu ficnaa baa lagu tilmaamay odagu ciimadiisa waa la haysa kari waayey. Markaas madax reer Ronaldo madax xanuunay, markaas waxay yiraahdeen wariya anagaad noo sheegaysaan Betis taageerayaashoodu istaaga, war anagu Juventus oo dhanba gaaladii waaweynada istaagtay, gaala yar yar oo Betis baad noo sheegaysaan yaa, yacni Betis oo koox yar baad noo sheegaysaan idin istaagtay, war anagu Juventus baa noo istaagtay oo ciimamada ku tuurtay. Caawa marka waxaan kuu sheegayaa taariikhda inta jeer ay dhacday in ciyaaryahan loo istaago, laakiin waxaan hadda ku xaqiijinayaaba inuu Messi yahay ninka taariikhda in badan loo istaagay, taas oo ka badan ciyaaryahan kasta. Haddaba taariikhda ciyaaryahanadii loo istaagay waxaa ka mid ahaa 1982-83 ciyaarihii kubadda La Liga ee dhexmaray kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, ciyaarta oo ku dhammaatay 2-2, waxay taageerayaasha u istaageen madridistaha ninkii Diego Armando Maradona ahaa oo ahaa nin mucjiso ah waqtigiinii kubadda cagta annaga naga horeeyay. Kubadda cagta waxay ku murmi jirtay ninkii la oran jiray maxaa la yiraahdaaye Maradona iyo Pele ayaa fiican lagu murmi jiray oo lagu doodi jiray oo saacad kasta la isku haysan jiray, laakiin annaga waqtigeena iyo waqtiga naga dambeyn doona jiilka iman doona waxay ku doodi doonaan labada ninka, midka fiican, midkan gaaban iyo midkan dheer, Messi iyo Ronaldo lagu doodi doonaa. Marka beriga Maradona baa loo istaagayo 82 ahayd, taageerayaasha Real Madrid way yaabeen markuu Maradona ka dhaliyay lugtii koowaad ee kubadda La Liga, 2 gool wuxuu ka dhaliyo indhaha laga qabsan karo wax kalaha buu ka dhaliyay, taas baa keentay inay sacabka iska tumaan oo ay istaagaan. Ar maxaa idinku dhacay? Hiwaad bay istaagteene ee Maradona Barsha mu ciyaarayno, hore ha u ciyaariyeed Barsha maane Barsha la u ciyaaro, anagu ma rabno iska celis, ma rabno ninkan wax ka walowna tusi, waa iskaga tuureen ciimada yiraahdeen, ciimada ay ku tuureen. Yacni Maradona hadda kahor waa loo istaagayo 82, taageerayaashii Madrid baa u istaaga asagoo Barsa ka tirsan uu 2 gool ka dhaliyay, walow ciyaartu ay mar dambe Madrid 2 gool keeneen.
ragii kale loo istaagay kubadda cagta waxaa ka mid ahaa Luis Dalimo Nazario Ronaldo, waa Ronaldihii buurnaa ma ahan midkan hadda ma haya kii buurnaaye Brazil baan ka hadlaynaa 2023. Ronaldo weyne wuxuu qabsaday Manchester wuxuuna ka dhaliyay hat-trick walow ciyaarta Manchester ay markii dambe 4-3 ku adkaatay, laakiin Cristiano ninkii la yiraahdo Ronaldo weyne Dalimo ayaa Old Trafford ku dhaliyay hat-trick laga yaabay, taas oo keentay jamaahiirta Manchester inay saacab ka tumaan oo u saacbiyaan. Taamid kamida waxay ahayd saacbiskii ugu weynaa ee kubadda cagta ama taageerayaal ugu kacaan ugu saacabtumaan ciyaariyahan. Marka Ronaldo wuxuu kamid ahaa dadkii kubadda cagta loo istaagay oo loo saacabtumay oo ay u istaageen xataa dhinacyadii ka soo horjeeday mucaaradka ahaa Manchester ba oo xubinka uu istaagay taageerayaashoodii u saacbiyay. Ciyaariyahanka kale ee isna loo istaagay waxa uu ahaa waxa kubadda cagta ka dhacay 10 istaagid ba ka dhacday. Marka ragga kale ee loo istaagay waxa kamid ahaa ninkii maqaarka la hadli gaaray ya waa iska fariisay mooyaane, wallahi ninkaas wuxuu ku dhawaaday inuu kamal daariga la hadlo kubadda sidoo uu rabo ka yeeshay ya ninkaas Ronaldinho weeyaan. Ninkaas aan ku iri maalintu ciyaaru ka fariisanay haduunan fariisan lahayn Ronaldinho wuxuu gaari lahaa banoonina la hadl banooniga inuu la hadlabu gaari lahaa. Waa ninkii isagoo iska sii jeeda conference u jeeda bari ka dhalanaya goosha, waxaan hadda ilmaha yare farmiin sameynayaan kabtan odaga iska lahaa kabtan Ronaldinho soo gashay asoo inta iska fiirinayo oo inta kubadda ka dhiibi jiray waxa laga qaban kari ma yahayn asoo iska daansi ciyaarayo Chelsea isagoo iska niikinayo gool ka dhaliyay. Odaygu heer wuxuu ku dhawaaday kubadda uu la hadli gaaro ay kubaddu bitiraado waariya maqaar kamal daari banooni kaali taymo in la yiraahdo kamal daari uu gaari gaaray wasaga duqoon mooyaane. Marka ninkaasna wuxuu ahaa ragii loo istaagay kubadda cagtu kamid ahaayo nin odayo weynaabu ahaa, isaguna waxa uu ciyaar u cadara ka dhigay oo ay ahayd sanadii 2005-2006 taageerayaasha Real Madrid ba u saacbiyay. Madrid baana maalinka 3-0 lagu dhuftay El Clasico, Barcelona baana 3-0 ku adkaatay, jamaahiirtii Madrid way yaabeen markii Ramos iyo Alguero iyo difaacyadii Madrid waxa laga dhaliyay 2 gool oo 1 gool aad u maleeyneyso, waxaad u maleeyneysaa halkii gool inuu soo celinayo Alguero soo ala soo wareysanaa soo san loo soo ordaayo al surida Ramos aa lagu sidara waa laga dhalnaa goolka, haddana kana laga soo bilaaba Ramos aa lagu khatimaa kasirisa loogu shubaya, waa 2 gool buu dhaliyay oo u muuqata inuu 1 gool yahayba. Waxaan u maleeyay in goolka in goolkii lagu soo celinayo u maleeyay waaba kaba labaadba. Jamaahiirti Madrid waa saacbiyaan warwaa turneyre cunada taa ma haysan karno, habeenkaasna jamaahiirti Madrid oo dhan baa istaagay oo Ronaldinho mucjisisa ka yaabay ciyaamadana ku tuureen, waxay yiraahdeen kan waa tagay waa turnay bay yiraahdeen anagu way u istaageen oo u saacbiyeen oo waxay ahayd habeen muhiim ah oo qaas kubadda cagta ka dhacayo. Jamaahiirta Madrid baa la arkay oo saacbtumaya, waliba wiil ii aabihi oo yaabay indhaha taagaya la arkay oo u saacbtumaya Ronaldinho uu istaago Madrid istaa. Ragii kale caanka ah ee loo istaagay waxa ka mid ahaa Del Piero, Alexis Del Piero wuxuu ahaa nin Talyaaniya 2008-2009 ciyaar u dhaxaysay Real Madrid iyo Juventus, ayuu Del Piero Bernabeu wacdara ka dhigay, Juventus baa 2 gool ku adkaatay maalinka kaayo. Del Piero 34 jir ah baa wuxuu u muuqday oo lagu qalday inuu 25 jir yahay, Madridistu waa ka yaabiyay habeenka kaayo markuu 2 gool shabaqoodu gaarsiiyay, taageerayaashii Bernabeu waana kacay oo Del Piero ciyaamada ku tuuray. Madridistu asaga ayagu waxa weeyaan rag farag u dhaafay weeyaan, waxa weeyaan ciyaamada ma haysan karaan hadday arkaan nin mucjiso ah waba ku tuurayaanba. Arwaa turnay ee ciyaamada taa ayuu istaageen oo Del Piero ka yaabeen. Ragii kale loo istaagay kubadda cagta waxaa ka mid ah Messi, habeen hore uu kala yimaan waa in Messi loo istaago, waa ninka kaliya taariikhda tira badan loo istaagay Leo, waana tira 2 jeer. Markii habeen uu iska dhaafba Leo waxaa loo istaagay xataa ciyaar u dhaxaysay Atletico Madrid iyo Barcelona, nimankii madaxa adka uu Leo Messi ka yaabiyay, ninkii madaxa adka Atletico Madrid ba intay yaabeen iska saacabtumayba. Waxay 2008-2009 ciyaar ka tirsan kubadda dalre waxaa lagu ciyaarayay garoonka Atletico, 3 gool iyo gol bay ciyaartu ku dhamaatay. Waxay cil ciyaareedkii ugu horeeyay Pep Guardiola uu kooxdu maamulo Barcelona, Leo Messi ayaana maalinka uu wacdara dhigay oo dhaliyay hat-trick, taa ayaana keentay jamaahiirtii Madrid ku sugnayd Atletico inay saacab u saacabtumaan oo ay Messi u istaagaan. Marka Messi markaasna waa loo istaagay. Waxaa kale ragii loo istaagay kamid ah Iniesta, Andre, Espanyol iyo Barca ciyaar inuu Barcelona ay 5-1 ku adkaatay jamaahiirta Isbaniyol iyagoo cariisana, haddana carudu ma aynu celin in yastay ciyaamada ku tuuraan, way istaagan u saacbiyaan kotor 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 waa ku tuureen ciyaamada oo ma haysan karin habeenka kaayee. Reer Isbaniyol iyagoo xanaaqsashan lagu dhuftayna habeenka waa kuwa kaa Iniesta ciyaamada ku tuuray oo uu istaagay. Ragii kale loo istaagay waxaa ka mid ah Xavi Hernandez, ciyaar ka tirsan La Liga Barcelona waxay u dhaxaysay Bilbao, ciyaartaas 5-2 waxaa ku adkaatay Barcelona, jamaahiirtii Atletico Bilbao ba maalinka ku tuuray ciyaamada oo yacni uu istaagay u saacbiyay ninkii ahaa Xavi Hernandez. Ragii kale kubadda cagta loo istaagay waxaa ka mid ahaa 2016-2017 Real Madrid taageerayaashu waxay u istaageen
Francesco Totti ciyaarta oo Madrid ay 2-0 kaga adkaatay Roma haddana inkastoo Totti ciyaarta wax ka sameeyin ogow xilli ciyaareedkaas wuxuu ahaa kii ugu dambeeyay Totti ciyaar uu ka fariisan lahaa marbu isagoo yar ku dhawaaday Totti waan mid ka mid ah ragga lagu jecel yahay Kamal Dariga waan ninkii naftiisa u horay kooxda Talyaaniga ee Roma habeenka jamaahirti Madrid baa imaamays oo saacbiini kan uu istaagay sababtoo ah wuxuu ahaa xilliyadkii ugu dambeeyay waxay raadeen war waani weyne waba socday fariisanaya balan uu istaagno sharafno habeenka Madridistu way sharfeen Francesco ninkii kale loo istaagay isna wuxuu ahaa 2017 octobar 8 istaagidii ugu weynayd baa la istaagay markii Masar lama joojiyay Ronaldo uu ku wax kale Juventus oo islaab qatar ba ka dhaliyay markaas uu jamaahirta Juventus hor istaagay markaas uu saabiyeen oo istaagay arrimaha dhacay ma haysa karnay raadeen odagu waan ku turnay caawa imaamada waana markii jamaahirta Juventus ay xadeen qalbiga Cristiano wuxuu yiri maalinkii qalbiga xadeen waa maalinkii iyagoo mucaarad ah anoo gool ka dhalinayo oo reebayo oo ka badinayo ay imaamada igu turay isacbiyeen maalintaas ay qalbiga qaateen waana sababtan ugu soo biiray habeenkaasna Ronaldo baa loo istaagayo Allah wuxuu waa habeen qaas asagu waa master Champions League howlaha ceenkaas oo kala waa hooshiisa habeenka kadibna habeen dhaweed Messi baa loo istaagay Barshiba 4 hal ku garacday Betis garoonkiis Betis baa lagu ciyaaray Liverpool Brazilian dhaliyay mid kale ku daray kii saddexaad baana kii lagu wada qeyliyay Arsene ahaan heelo wada yiri anuu xataa guriyankayga guriga kale waa laga maqlayo markaas baan yaabay oo guri kale igu dhaganay kawana wala baan yiri markaas cidii war maxaa ku dhacay cunugii maxaa ku dhacay ar maxamed maxaa kugu dhacay kiyay waalo suwarka u badbadin ee kee idhan moogtahay kabtaas ma gashan karna hadda naga dhaafa Brian gashanayna ugu koo warka yaani hadaan dhaho waa Messi oo warka si badanaya habeenkii waa wada yaabnayo jamaahirtina ma uu saagtay marka ciyaaryahanada ka waxay ahaayeen ciyaaryahanadi kubadda cagtu loo istaagay waa 10 oveshan 10 jeer oo kubadda cagtu ciyaaryahan loo istaagay oo ay kuwa ka soo horjeeday oo istaagan u saacadumeed baa ahayd laakiin Messi baa taariikhda ciyaaryahanka lagu istaagay badbadnaa waxaa Messi loo istaagay 2 jeer min Atletico Madrid iyo min Betis taasoo ka badan istaagidii loo istaagay Maradona Ronaldo Wayne Ronaldinho Del Piero Messi waa wasage Iniesta Xavi Hernandez min Totti min Cristiano waa kayo istaagadu meerka Messi baa ugu badan taariikhda ragga loo istaagay war hadaanu kabti karinta karigana warar kale caawi ugu weyn ciyaaraha ninka Britain ugu taajirsan ayaa wararku waxay leeyihiin wuxuu doonayaa inuu ibsado kooxda Chelsea bariyaha waa ka taalaayo ninka Abramovich ah ma soo galaba Ingiriiska Ruushka Ingiriiska isayo bariyahan odagu ma soo galaba waxa la leeyahay ninka Britain ugu taajirsan baana doonayaa inuu buluug gato bariyahan uu ninkii Abramovich waa la leeyahay shaqo marabiyo kooxdi waa isku dhixiyacsan tahay arma ka tagnay taageerasho ka taagayeen suuqina waa laga sixir raba ar aan u yaal baabki xir waa meesha wax yuhu meelan bariyahan ba hadaba ninka ugu taajirsan Britain oo dhan oo leeyahay Sir Jimmy Ratcliffe ayaa xiiseen inuu iibsado kooxda Chelsea laakiin Abramovich wuxuu warku leeyin hadii uu kooxda iibinayo wuxuu ku doonayaa 2.5 bilyan buu ku doonayaayo 1 bilyan waa 2.5 bilyan oo ninkan hantidiisa waxay tahay Ratcliffe waa ninka ugu taajirsan Britain oo dhan oo waxa hantidiisu ay tahay 21 bilyan laakiin warar qaar baa sheegaya in Abramovich doonin baa inuu iska iibiyo kooxdiisa tan ee Chelsea waxa kale oo yana caawa ugu weyn ciyaaraha ninkii Alexis Sanchez ahaa isna waxa uu leeyahay marbayahan waxa la xirnay inuu ku biiri doono kooxda Juventus oo Juventus baa doonaysa xataa Juventus wuxuu ku tiri Ryan Sanchez wariyaha mushaarkan qaaliga 500 laga soo gaabi anaga ku qaadinayna madax ku dejinayna talyaani waan kugu celinaynaaye balki isagu bari hore uu doonaysa usoo ciyaari jiray laakiin Manchester wuxuu ku noqday falaabo hadda wuxuu Sanchez balan qaaday oo go'aan ku gaaray inuu jabaahirta Manchester ka farxi doono oo goolashiisa uu dib ula soo noqon doono waxaana uu cadeeyay in uu doonayo kooxdaama inuu koob kale guuleysto yaani wuxuu leeyahay anigu muhiimadeedu waxay tahay inuu kooxdan inaan la shaqeysto oo aan wax badan la qabsado ayuu leeyahay oo Manchester ilaa hadda waxay doonayaan ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Roma ninka lagu magacaabo Menolas oo ah nin qatar badan oo aad loo doonayo waxa kale oo iyana wararka ugu weyn caawa waxa la soo saaray liiska tababarayaasha ugu fiican kubadda cagta majalada abaalmarinta Baldor bixisay France Football ayaa qiimeyn ku sameeyay kotoomka tababare abid ugu fiicnaa kubadda cagta waxaana kaalinta koowaad la dhigay ninka la yiraahdo Rinus Michels ayaa kaalinta koowaad galayo tababaraha loo doortay ninkii ugu fiicnaa heer kubadda cagta soo mara yaa oo ninka ayaa nool ayaa loo magacaabay inuu haki ugu fiicnaa abid kubadda cagta soo maro tababara waxana kaalinta labaad soo galay Sir Alex Ferguson shanaad ninka saddexaad waxa soo galay Ariko Saki shanaad waxa galay Kruuf Pep Guardiola ayaa galay tababarihii shanaad ee ugu fiicnaa kubadda cagta lixaad waxa galay in Leonardo Valeri Helano Harrer baa galay toddobaad Angelo Sidaad buu galay Ernen Harbir 9 buu galay Pili Shengli 10 buu galay Mati Pusvi 12 buu galay Giovanni Torribatoni oo nin Talyaani 12 buu galay Jose Mourinho 13 buu galay Miguel Moniz 14 buu galay Marcelo Lippi 16 buu galay 15 waxa galay Brian Clough adu waa labadna
فانغال وحو غالي 18 وهذا هو وحبا فابيو كابيلو وحو غالي 21 سيدان وحو غالي 22 ساس بي توبرياشي عالم كاوغو بسعنا الله سوخشيو سيدان رغا كلا غدال بي جيران او غوارديلا اوغو سودو توبرياشا مورينيو غدال بو جيراي اسي قودي لاك فرغوس با لبا سو غالي بيب غوارديلا اوغو سودو توبرياشا دا شقيه شناد بونا سو غالي عاوا عيارها كوا كا اوغو وينايو نبادغاليو